فضائل السباك عديقا فوائدات كأولية هي إن بدن أي النبي كهرلي عليه الصلاة والسلام ورددي مركات كسو توستو إناد أفكاغا أتكجي جيدو عديقا أي مركات ويسقادنيسي إناد عديساتو مركات صلاة قليسي إناد عديساتو إن بدن حال ربا مركات inaad cadayga aad ku dadaasho cadaygaas faa'iidad far badan uu leeyahay sheekha markuu wuxuu leeyahay wasiwaaku wa isticmaalu siwaak cadayga in la isticmaalo yuqallilu balghamka ayuu yaraynayaa cudurkan balghamka antufta badan oo tufaayo qaaxad badan oo tufaayo ayuu yaraynayaa cadayga in la badsado ay aad u fiican tahay faa'iidad far badan uu leeyahay sidoo sheekhu noo xusi doona insha Allah ta'ala والسواك واستعمال السواك عاديغا إن لا استعماله ويا استعمال كيسو يقلل بلغمك أي يرينا يا ويزيد وحو زيادنا يا عاديغا في الحفظ والفصاحة حفظك أي زيادنا يا قرآن كيات حفظ ويسي عاديغا بكسو علمي كيات حفظ ويسي عاديغا لا بكسو المان كذا بدن عليك بتسو مجدا ويزيد سواق عليك وحو زيادنا يا في الحفظ حفظ انت زيادنا يا في ضبط الدرس في والفصاحة طباقة انه عرب هذا الشيء عيو كنا باقو ايو كو زيادنا يا حرفها او ات وادك حرف الضاد وكله يا حرفها ات وادك انه كنا باقو أيو كو زيادنا عيو فصاحة هليسا مك فصاحة هليسا وهي فإنه السواق سنة وسنية ويزيد وحو زيادنا يا السواق عدية في ثواب الصلاة صلاة ثواب كيدي صلاة مركز جليسي الوضع مرة تسسو كجي جيدي الكاغا مركا ثواب كصلاة هليسا والغو زيادنا يا مركا والغو زيادنا يا وقراءة القرآن قرآن كاغرنتيسا معناه إن الله استعماله ويزيد استعماله عليه استعمال كيسو زيادنا يا في ثواب الصلاة ثواب كذي إيه وقراءة القرآن وثواب قراءة القرآن القرآن كما كان آخرين يصير ثواب الدلالة سمع ثواب الدلالة ثواب فربنا على هذا إلى أن حرف والبوحة إن ثواب لوسين يا ثواب خلق حرف يا لا أقول ألف لام حرف ولكن ألف كحرف ويور النبي عليه السلام اللام كحرف واي ميم كحرف واي هل كحرفنا توان أجر على هذا مرك كبر صدق أجر وادي ألف لام مداري ثواب كاسي أجر كماش كسو حسنا أي مرك والوجوز زيادنا يا هذا سي عادي يسطو قرآن كمرك أغرني يسط بالقرآن كمرك أغرنا وعاب الروابو إنه وقفك عادي يسطو مرك الوجوه نكسر وقشتو إنه إسعى ضريو أو قبل ذاتكيس وآديو مجلس شيعا ومعنى ظاهر وكفر يسطو مركيس وضايريو جركيس وضايريو إنه زونا جيساس عاب الروابو وكذلك الغيو sidoo kale hadaad isticmaasho oo macnaa cadayga aad isticmaasho wuxuu yareynayaa yuqallilu alqiy mantaga ayuu yareynayaa macnaa mantaga waxaa keenayo carabkaada wasakh korto ilkihiiyo dhammaantooda wasakh qurmaayo dhammaan oo macnaa meeshii marka ilkahaada dhana uraayo oo agtaada soo fariisan karin agtaada salaad lagu tukan karin waxaasaa keenaya marka laba imaanaysa marka meeshii waaye marka mantag ayuu keenaya waayahay marka intaas ayuu uruunayaa marka cadayga yuqallilu albalgham warudubat cadayga sidoo kale balghamka ayuu yareynayaa sidoo kale qoyaanyaalkana uu yareynayaa marka qoyaanyaashana uu yareynayaa antufta faraha badan uu yareynayaa waxyaabo badan xitaa diyaaqsi ku qabato labada mar hadaa adiga aad jijiidid waxaasinan macnaa way ka tagayaan وطريق تقليل الأكل عنستي عنتان كذي عنتان كون يريستو وياي وطريق تقليل الأكل ده أكل طعام وايد عندي عنتان كطعام عنستي سولي يريستو وددي وحاكسغن تأمل أيا كسغن تفكر يا وياي وإن أتفرسة التأمل وإن أتفرسة وأتكفكرتا في منافع قلة الأكل عنستي
yaraanteedii manaaficdeeda dhexdeedii inaad ka fikirtido aad u fiirsato ayaa ku sugan wahiya as-sihhatu caafimaadku cunada haddii la iska yareeyo caafimaad ayaa ka soo xasilaayo cuna badnaan caafimaad kuma jiro iyo walcifatu dhoorsanaan haddaad cunada aad iska yarayso caafimaad ayaa meesha imaanayo dicsi qurun arki maysid dibir arki maysid hadadka faraha badan ayaa meesha ka haraayo walcifatu dhoorsanaan inay weysada ay ku dhoorsanaato oo xilwal qur'aanka aad ka akhrisato oo ilaahay aad ku xiranaato waayahay iyo waliithaaru walaalkaaga inaad u doorato waxa aad u doorto wayu'thiruuna calaa anfusihim ay ahayn asxaabta sooma walaalkaada waxa inaad qayb walaalkaada ka siisid qaybna aad cuntid hasho muufa haddaa heshid muufada jabna walaalkaa inaad siisid jabna adiga aad cuntid laakiin calooshaada in la buuxiyo haddaad u baratay goormaad wax badsiine adaaba wax way jabkii heshid adaaba dhuunaaba taybe soomaalida dhuunay dhahan sooma qofka asiga lee bas wax isku rabo lama rabo marka waxaa la rabaa waxaa heshid inaa waxna walaalkaada ka sii waxna aad cun laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi waxa naftadaada la jeceshahay wanaag ah walaalkaada la jeclow marka cunada la iska yareeyo waxaa ka soo xasilaayo as-sihhatu caafimaad walcifatu dhoorsanaan iyo waliithaaru inaad walaalkaada aad wax ka siiso waqad qiila waxaa la yidhi facaarun uma caarun uma caarun shiqaa'u lmar'i min ajli aطacaami waxaa la yidhi oo culimmadii hore waxay dhaheen facaarun waxaa ceeb ah uma caarun ceeb ah uma caarun ceeb ah shaqaa'u lmar'i waayahay qofka inuu ku dhirbeelo min ajli aطacaami hunguri dartiis waxaa ceeb ah mar walba in lagu yidhaahdo hebelow waxa waaye halkoo doolar hataa hadduu hay maku siinaayo gurigiisa haddii maraq lagu kariya hataa wax dad ma siinaayo masaakiinta gurigiisa imaato waa soo buriyaa ceeb waay waxaasoo kale hunguriyaayow inaad u ceebowdo waa ceeb weyn facaarun uma caarun uma caarun shiqaa'u lmar'i min ajli aطacaam waxaa ceeb ah oo ceeb ah oo ceeb ah qofka inuu ku dhirbeelo hunguri dartiisa inuu u dhirbeelo hebelow nin wanaagsan ma aha lagu dhaho qof fiicanba ma aha maxaa hebelow hunguri xaggiisa ma laga mari karo hunguri hadduu arko weji male weji kaamilihii soo dhegsanaa hadduu hunguri arko in lagu dhaho waa ceeb وعن النبي صلى الله عليه وسلم وعن النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحال وريي أنه قال النبي وحوري 3 نفر صدح قفو يبغضهم الله تعالى إله وعرونا يا صدح قفو إله وعرونا يا النبي عليه الصلاة والسلام وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحال وريي أنه شأن قال النبي وحوري 3 نفر صدح قفو يبغضهم الله يبغضهم الله إله عرانا يا بمعنى وحالة وذا صدح إله عذابا يا يعذبهم الله إله عذابا يقف إله عرانا بحويان عرض إلهي قداشر محاجر يا محاجر عذابا جرت صح قفك إلهي هو عراضه عيارها وملاييننا هو الإلهي وهو عراضي هدلونه عرض إلهي قداشر محاجر عذابا جرت صدح قفو إلهي عذابا يا محال عذابا يا صدح قفو إلهي عذابا من غير جرم ذنب لآن أي عذابا إلهي سبحانه وتعالى صدح ذان قفو آتوا لقصة صدح ذان قفو إلهي ذنب لآن أي عرانا يا أي عذابا يا صدح ذا محيطا الأكول كان عنتان كبضن دونك كان عنديس أي بدنته شقديس أنا وح كلام معهم وح عنو إنه وح أقرسته قرآنك أو حفظيه علمك أو حفظيه أو عربك أو برتو صرفك أو وح برشنا المرو وح قبض الدنيا آخرنا المرو شقديس أنا بس على شيء بوحيوه هدي على شيء لو بوحيه وحيو كليه ما أنت هدان بريس يهلب خضار يعانو مع اسكهري لا يفعل الدنيا السلام الدنيا كلام له آخرة كمالها شغديس من الدنيا نقطي كاس الله سبحانه وتعالى جل جلاله هو عرونا يا هو عذابا يا كاللوات والبخيل الأكولك كان وح بدن عنا ذو عناية عنا بدن وعناية على شيء سووا بحسناي
والبخيل كان لبادنا